وفتي كسعودي دولدة كينيا إسلامر كان يقريب كأهايين مسؤولين كترسم دولدة فدرال كسوماليا عين كوهرين أيين حمنا كسعودي هيادها عاوية قحوتيدا أيا وحا عيمان تسو غارين مغالدة كسمايو وحانا كلنا إسحافود الدبتو كأهايد لقاتين مدحوين كوهرين ككوباد يتوب اللان عبدالله الشيخ اسماعيل الفرتاق كلما داسي أيا وحا ديرد لغو ساري سوئلين تقوحوتيدا سوماليا إيكوسو غندلك كينيا مركي وصوي اللادي كلما داسي أيا وحا صحافة الله اللي سفير كا دولة دا كينيا وفا ديادلك سوماليا مستر لوكاس تومبو أنا فريفيجيس بقدم ريفيجيس كينيا I am one of the refugees in Dadaab and I am happy that we have come here to Kismayu to see how those who have already come back, 10,000 refugees have already come back home, and we are so excited about that, and we look forward to even to a greater number this year. We are targeting 50,000, and we are aware that the numbers that have already come, they still need support. So let me assure refugees, returnees who have already come, that we have not forgotten you. We know you need education for your children, you need livelihoods, and we are going to visit the site today so that we can get that support come back to you. So I'm very grateful to Jubaland. intaas ka dib waxaa hadal kooban saxaafadda siiyay wasiirada dawladda iyo arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Xidig. Xigeenka Jubaland uu sheegay waxa maanta halkan la isugu yimid arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha sidii loogu dhisi lahaa dhul ay degaan kuwa soo noqonayana ay u soo degi lahaayeen halkaas ay ka qayb qaadanayaan hay-adda UNHCR hay-adda qaxootiga iyadana Kenya dadka qaxootiga gacanta ku haysa komishinka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha iyo komishinka Jubaland u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga sidoo kale safaaradda Soomaaliya iyadana Kenya iyo dowladda federaalka intaasoo dhani waxaa halkan maanta loo wada joogaa in arrimahaas xal loo helo ugu dambeyna waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag alxamdulillahi rabbil caalamiin صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما توه حنا سوق جاري وقت بلارن أو كسعده دولة الفدرال الصومالية يون اتش سي ار يدولة كينيا سعد كود وحوها سيد لو سعد لها وحوتيغا صوماليات كل غن ذلك كينيا وحكى له لو سعده اي ام يونرويجين وحنا سوق افقرني qab hore loogu heshiiyay oo aha saddex geesoodka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Kenya iyo UNHCR heshiiska hore uu galeen oo soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan dib loo soo celin lahaa hadii la soo celin lahaa marka qaxootigu wuxuu u baahan yahay in loo diyaar garoobo soo celintii in la iska soo guriyo noqdo ma ahan iyadoo loo diyaarin waxay u baahnaayeen sida deegaankii waxbarashadii biyihii iyo caafimaadkii anugu haddaan Jubaland nahay waxaan u ballanqaadnoo siinay dhulkii ay degi lahaayeen qaxootigaas oo ah intay u baahnaayeen oo dhul ah si kastaba ha ahaatee waftigan ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku xayiran xiriyaha qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya waxaana la filayaa in uu isbeddel weyn ka soo kordhin doono kulamada ay isla qaadanayaan mas-uuliyiinta isla markaasina dib loogu soo celin doono qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya gudaha dalka Soomaaliya Saadir Cabdulqaadir Warsan Saadir Honesty Telefishinka Caalamiga Somali Cable magaalada Kismaayo